maanta oo ay bishu tahay 3da bisha November waxa fursad iyo farxad intaba ay aanan soo booqda shay barka ama labka ay ka socoto shaqada isbeddelka qorshaha qaran oo runtii maanta ay ahaa u dal iyo kormeer si gaar ah aanu dul istaagay shay barra badan oo kala duwan shaqada meesha ka socota dalka ay wadaan howlwadeenada dhamaantood hay'adaha dawladda oo dhan duruufaha ay ku shaqaynayaan fikirka cusub iyo talada cusub oo ay runtii soo kordhiyeen waa mid aad iyo aad bogaadin u mudan intii annagu aan garanay noqosho qaran waxaa lagu soo samayn jiray dalka dibaddiisa hay'ado iyo consultancies ayaa loo xil saari jiray maanta dhulka ayaa loo soo dejiyey dalkii oo dhan waxa uu ku howlan yahay oo ku mashquulsan yahay howlwadeenadii hay-adihii kala duwanaa iyo dowladnimada oo dhan waxay ku mashquulsan yihiin qaybna ka yihiin qorshahaas qaran isbeddelka maalinkay ugu yaraato 300 oo ka badan howlwadeenna ah ayaa isugu yimaada bishii la soo dhaafay iyo bisha hadda socota iyo midda kale ku xigta waxa waaye qorshe qaran oo waxaa loogu magacaabi karaa runtii loogu dhiiran karaa waxa waaye inaan annagu samaysanayno qorshe qaran aysan cidna annaga noo samaynaynin ahmiyadaha iyo brayortiska aan samaysano baahiyaheennu meesha ay naga jiraan qorshe qaran oo 5 sano oo soo socota lagu howlgeli karo ayaa socda insha allahu tacaala kalsooni badan ayaa waxay ka muuqataa howlwadeennada hal abuur badan ayay la soo baxeen oo ay mataqaanaa la yimaadeen wada shaqayn hay-ado runtii kala duwan oo wasaaradaha kala duwan ayaa isugu yimid wax badan aad u kala faa'iidaystay waxaan rajaynaynaa shay baarkan markuu dhammaado dhowrka usbuuca soo socda in wax loo aayo inay ka soo baxaan shaqadii maalmahan socotayna aad iyo aad runtii qurux badnayd midna dhiirigelinaysana waa ay tahay aad iyo aad u mahadsantahay.